kulankan ay isugu yimaadeen saraakiisha qaybta 20aad ayna si wada jir ah u shir gudoomiyeen taliyaha qaybta 20aad gaashaanla sare Cabdiciis Cabdullaahi Cabdi Qooje iyo abaanduulaha qaybta 20aad dhamma Aadan Siyaad Cabdi oo ka dhacay xarunta taliska qaybta 20aad ee magaalada Cadaado ayaa diirada lagu saaray dardargelinta howlaha ciidamada militariga ee qaybta 20aad xoojinta awoodda ciidanka iyo hagaajinta nidaamka ciidamada waxaana kulankan intii uu socday warbixin laga dhageystay taliyaha guutada 13aad gaashaanla Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud mutima dheere iyo qaar ka tirsan saraakiisha ururada iyo hoggaanada qaybta oo ka warbixiyay howlaha socda iyo tilaabooyinka amniga la xiriiray ee qorshuhu yahay kulankan oo saacado badan qaatay ayaa markii uu soo ilaaday waxa ka warbixiyay waxyaabaha sida gaarka ah loogu gurfeeyay taliyaha qaybta 20aad gaashaanla sare Cabdiciis Cabdullaahi Cabdi Qooje oo sheegay in go'aanka taliska uu noqonayo xoojinta ammaanka deegaanada Galmudug isagoo digniin adag u diray ergooyinka tagay deegaanada ay joogaan Al-Shabaab kuwaasi oo taliyuhu uu sheegay inay la kulmi doonaan ciqaab adag halkan maanta waxaan ku qabannay kulankii saraakiisha qaybta 20aad xoogga dalka Soomaaliya kaasoo ujeedadiisu ahayd in la dardargeliyo ciidanka qaybta oo ku aadan waqtigan waqti la rabo in la diyaariyo si loo diyaar garoobo waqtiga soo socda dalkana looga xoreeyo argagixisada ku soo duushay waddanka degmooyin hadda ka haysta Galmudug waxaan aada ugu mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha ayagoo noo ogolaaday ama nagu dhiirigeliyay inaan diyaar garowno si looga saaro waddanka argagixisada waxaan kaloo mahadcelinayaa reer Galmudug ummadda dadaalka aan ku wada jirno ah insha Allah isku xoreeyo waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka maanta dad waxaa jira shalay waxaa la soo dhigay baraha internetka dad odayaal oo meel isku geeyo la leeyahay waa dadkii xildhibaanadii xulay oo hadoobad keena waxaan rabaa halkan inaan ka cadeyno ka sheegno in aysan dhici karin qof la macaamilay Shabaab ama u tagay ama ka soo tala qaatay inuu ku soo laabto deegaamada haddii dhacdo qofka noocaasi waxa asaga mas-uuliyadda dibka ku dhaca iyo waxa uu yahay ba asaga mas-uuliyadda qaadahay dadku maahan annaga inay Shabaab u tagaan oo ay ka soo tala qaataan oo ay la soo tashadaan oo ay yiraahdaan nacafiya ay masana ku soo laabtaan deegaanadana xaaraan way ma dhacayso haddii dhacdana tilaabada ayba laga qaaday waxaan uga digayaa odayaasha tagay meeshaas ciddu raba ha ahaado qofku raba ha ahaado waxaan uga digayaa inay arintaas ka waantoobaan haddii ka waantoobayaanna waxay cerbixmada ka timaada ayaga iskale qaybta 20aad ee ciidamada xoogga dalka oo madaxda qaranku mar kale ay gelinayaan awooddooda iyo juhdigooda ayaa isu diyaarinaysa xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan Galmudug waxaana si qorshahaasi loo dardargeliyo taliska xoogga dalka oo isbeddel ballaaran ku sameeyay saraakiisha sare ee taliska qaybta Cabdullaahi Warsamo Roble Somali News TV Cadaado